wax abaal noo galay oo meesha noogu yimiday oo na xusuustay Abdulqaasim iyo Farmaajo jira oo na qiimeeyay wanafo qayb ka mid ah xubnahooda muhiimka ah ku waayay dagaalkii 77 ee Soomaaliya la gashay Itoobiya waxayna calankeena ay ka qotumiyeen dhulka Soomaalida oo Itoobiya maamusho balse waayaha ayaa dhigay halka ay ku nool yihiin ee ah isbitaal Martini maalintii dagaalkii la galay xagreysan ka galay waxaan ku dhaawacay mid dir dhab ka shishaysa halka meel aan baabur jirin ayaa waxna lagu soo qaaday awr dawam male tibaaka lugta lagu shubay ha lugti way urtay way burburtay jabuuti baa la geeyay iyadoo uraysa laga gooyay saanu joogay meeshii markii dagaalkii laga soo noqday ayaa meesha laga soo qaaday Hargeysa la geeyay meeshii saanu joogay markii dambe xagana lagu soo wareejiyay ilaa waqtigaas meeshana ku suganahay waddanka yagii weeshi dadkii egi aan ka imiday dir dhaw ka shisheysa waa wali ina nool yiin kale ma gargarana taas haddii aad dad xasuusiso waa si kalaaba noqono ilaahay waa dawaaba waa si loo haday xasuusisid ilin baa iga iman dibka ay soo maray awrtii aad wad aragtay lugti oo jaban sidee saasay leedahay sayntu amala wax ku naarisanay midna ma jiraan waxaa haysata daruufo kala duwan oo ku godaama noloshooda waxa kaliya ay noloshooda ku tiirsan tahay lacagaan sidaas u buurnaanaysiiso dawladda oo madaxweynaha ka yahay madana maxamed cabdullaahi farmaajo waxay rajaxuma ka muujinayaan inay saameyn ku yeelato xilliga kala guurka maadaama la filan karo wax walba oo isbeddel ah lix aruurin waa in joogta teemaana biila karo dawladda marda ee kastoo yar marda ee adiga bishi isoo tuurta kastaasna dee adiga aad marka u badto tuma isha ma gaarisa tuma gaarina marda dhaxdaba ka go'aya intii kale waxa waa adiga marda meesha galaysa adiga ku taalaba marka adiga kolay hadda naftada xagga caafimaadka aad u liitaan hadda unug marda hadda halsin bar jir hadda waxa waa adiga marda xanuunsan meel walba geeyay adiga daawo marda hadda marda halay ma seexan ma fahanta xanuunka hayana marday anugu marday meesha lagu daaweyn karo maaha la yiri adaa dubada awood ismilihi alyoonki saaba marday buruskiis dhibigu ah marka waxaa way dubada banaa u qaadadeeda waa qadtaas ma xisaabta kuma jirto marka alxamdulillah ilaahay ma haddii soo haddana marday adiga mar waxa loo laqnaa ma adiga ma qadna wallahi 77 waxa waa nin marday adiga oo la qiimeynayo oo marday adiga dowlad marday oo ogo marday meel igu ogo marday adiga wadan dhisan yaa jiray waagaas oo marday adiga qof walba marday noloshii lala socda fariin ayay u direen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo taasi ay ku qotonta haddii ay dhacdo inuu baneeyo xafiiska inuu kala dardaarmo qofka imaanaya haddii uu joogan il gaar ah u yeesho xaaladooda isla markaana uu gaarsiiyo mushaaraadkooda lacagaha ay qaataan askarta shaqada ku jirta maadaama iyagu yihiin holgab lixaadkooda aan dhammayn isla markaana ku curyaamay difaaca qaranimada dalkeena Soomaaliya wax abaal noo galay oo meesha noogu yimiday oo na xusuustay Abdulqaasim iyo Farmaajo jira oo na qiimeeyay oo si fiican noo qiimeeyay labadaa nin baa jirta wadaniyaal ah oo Soomaaliyeeda dalka wax dadka wax taray iyo dad waxba tariba kala og iyaga ahaayeen horta iyagu ku mahadsan yihiin hadda ka bacdi dowladdii Farmaajo dhalatay intuu madana lagu gooniyay mana raashin lana siinayay dowladdii Farmaajo dhalatay isagii reer wasaare ayaa madaxweyne noqday hata anagu waan soo dhoweyn maantuu imaanayay oo la dooranayay ka bacdi wuxuu noo qoray 130 afartii sano haystay iyo inta dheeraadka ah inta yar baan quudanaynay raashin yaro oo mataqaanaa aan ku noolaanaa uu na siiyey isaguna $30 wax la-aan baa jirtay tabadarri baa jirtay hadduu waxay nahayn lahaa wax ka badan buu na sii lahaa baan qabnaa annagu Fartuun Maxamuud Axmed Shabeelle TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa
لعجها وحبرشدة عافماتك كرنتدة أيات كوبحين كرتا لعج أيات أدري كرتا قفكلا لوجونا صودري كراسي فضد أكون كاجا إيو مستر كار كاجا بريمير بانك أيات كوحرة كرتا كنا معمولان كرتا لعج أيات كدل بان كرتا أصحاب تابا أما واد أقولان كرتا لعج لجا صود البضي دقدقاق لعجها جنا واد كراس عن كرتا جنا عسيادو وحى إليهن أب أجارة أو أي كراس عن كران حقتا لعق بحنتا مع ميشودا انتاي انكا بدن بكهل ابكا بريمير وولت او كلاسو دك حدا بلاي ستوركا اما اب ستوركا بريمير